wadada tani waxa weeye 2 kilometer iyo 400 iyo 2 laab ah waxay kulliga soo tagaysaa waa 4 kilometer iyo 800 intaas weeye dhererkeedu lacagtaan ku bixinay anaga dhinacyaga naga baxday anagoo ay gacan weynna siisay shirkadda dhistay waxay ahayd 5 milyan بقول يا كنت كذا تنا وأود من تهاي وشركة دوينا قاعدة تو أسايب وقع إن هم كان لح بقول يا كنت ويا وقاعدة الشركة دو قيمها جود بقول كي بقنت ميك قاعدة إن مدن ملح وين ودرا نوا لبا كيلومتر يا فر بقول وحنا كقول يستي ودم يستر كيا دسكلاها سحلقان أي دعمه وهو رئيسه أي نهجانين يان جودي horumarinta nagana caawinayaan in shirkadda la yiraahdo TTN waan noogabagabo hadda waxaa ka dhiman sidewalkii meesha lagu socon lahaa inteeda kale waa dhawaan dhamaatay ilaahay baana mahadda iska leh subxaana wa tacaala jidadku waa la dhisi karaa laakiin waxay u baahan yihiin ilaalin nadaafaddu ugu horeyso haddii jidkan quruxda badan biyo wasakhaysan lagu daadiyo oo gaarigu ku socdo haddii berri sidaan ma quruxsanaanayo sidaanna isuguma imanayna waxaan u baahanahay inaynu ilaashano dhulkeena degmooyinka kale ee waaweyn sida Boosaaso iyo Garowe oo Garowe ku dayda halka dollar ee biyaha iyo korontada bulshada laga qaano waxaan leenahay sidaan oo kale lagu dhiso magaalooyinka runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta xarag ka jareyno wadda ay maalgeliyaasheedu yihiin dadka shacabka ee ku dhool magaalada Garowe waa fursad u baahan in la bogaadiyo waxaan uga mahadcelinayaa runtii shacabka Garowe guud ahaan garashada ay garteen inay hantidooda qayb ka mid ah ugu deeqaan horumarinta degmada waana tusaale ku deesha mudan waan rajaynaynaa degmooyinka kaleeto iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay ka fashaadi lahayd mar dhow hadal badan uma baahna maanta halkan waxaa ka muuqda wax badan oo qurux ah waxaa kaloo jidkan ka muuqda dhirayn guddiga horumarinta waxaan leeyahay iyo degmada dowladda hooseba jidadka kaliya loo yaqaana dhirta magaalada iyo guud ahaan deegaankeena waxa aada uga dhiman waa dhiraynta waxa uu noo dhiman inaan shaqooyinna u abuurno insha allah way noo hagaagaysaa waxaas oo dhan aada baa u mahadsantihiin wadada way noo furan tahay intii ka qayb qaadatan waa uga mahadcelinaya wasalaamu calaykum